kulanta odayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeennimo ee shabelle t v anigoo ah nafsi xuseen cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: allaah u naxariiste abwaan hadraawi oo ku geeriyooday magaalada hargeysa, madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse oo ka tacsiyeeyey geerida abwaan hadraawi kadib geeridii aabihiis ayaa isna la dilay isagoo u socda xafladii iskuulkiisa. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka habeennimo. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kormeeray qaar ka mid ah goobaha caafimaadka degmada Buule Barde, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqeysta mooto bajaajta oo ku soo badanaya magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, hooyo Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay inay hesho wiilkeeda nolol amigeeri, shaqsiyaad caan ah iyo shirkado ganacsi oo lagu abaalmariyey habeenka Soomaali Award, dab xooggan oo baabiiyey hantida dad danyar u badan oo ka kacay suuq Bocle. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeennimo. U diyaar garowba qodobadaasi oo faahfaahsan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Allaah u naxariiste abwaan hadraawi ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib geeridii ku timid abwaan hadraawi maxaa lagu xasuusan doonaa halkeese ayuu kaga jiray sooyaalka Soomaalida? Sikriye Axmed Muuse ayaa warbixintan inooga diyaariyey. Adduunyadu waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay. Dardaaran cad baa ka yaal daymiya garashay rabta, hog loo dayabay rabta, ruteeda qofkii duwaa xaquu kaga daynayahay. Allah u naxariiste abwaankii weynaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland. Geerida ku timid abwaanka ayaa waxaa warbaahintu u xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa. Marxuum Hadraawi oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ayaa caan ku ahaa fanka iyo suugaanta, wuxuuna sameeyey riwaayado iyo heeso isugu jira jacayl iyo wadani. Haddaba kumuu ahaa Hadraawi? Waa mid ka mid ah tiirarkii fanka Soomaalida. Waxa uu ku canbaxay tirinta heesaha iyo gabayada. Abwaanka waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadku markuu ahaa 1943. Waxa uu ka dhashay qoys sabool ah oo ka koobnaa 9 caruur ah, 1 gabar iyo 8 wiil. Maxamed Ibraahim Hadraawi markuu gaaray 10 sano jir waxa uu aaday adeerkiis oo ku noolaa dalka Yemen, halkaasi ayuuna ka galay dugsiga, waxaana magaca Hadraawi u bixiyey macalinka dugsiga sida horey uu u sheegay abwaanka. Markii uu ka baxay dugsigii waxa uu baraka noqday mid ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee Yemen. Markii Soomaalida xornimada qaadatay ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen ayuu Hadraawi ku soo laabtay dalka gudihiisa, waxaana uu ka soo degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka sii waday waxbarashadiisa isaga oo ka galay Jaamacadda Umadda. Hadraawi ayaa waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda isaga oo baray ka noqday isla jaamacadda iyadoo ay barbar socotay shaqada wasaaradda warfaafinta iyo radio Muqdisho. Hadraawi oo noqday curyo weyn oo dhinaca gabayada iyo heesaha ayaa waxa uu ka mid noqday dadkii ka soo horjeestay xukuumaddii militariga ahayd, taasi oo gabayo iyo suugaan uu tiriyey sabab u noqotay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xoreeyey magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kiilomitir dhanka koonfur galbeed ka xigta magaalada madaxda gobolka Bay ee Baydhabo, waxaana xabsiga uu ku jiray muddo 5 sano ah laga bilaabo 1973 ilaa 1978. Xirnaashihiisi kadib ayuu dib ugu soo laabtay fanka. Abwaan Hadraawi markii ay burburtay dowladdii dhexe waxa uu u baxay dalka Ingiriiska, waxaana qurbaha uu ku soo bandhigay isla markaana uu ku soo tiriyey suugaan uu ka sameeyey Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta. 1999 ayuu dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu ku laabtay Hargeysa, halkaasi ayuu fankiisa ka sii waday. Heesihii ugu cansanaa ee uu Abwaan Hadraawi sameeyey waxaa ka mid ahaa
heestii baladweyne oo uu qaaday Xasan Aadan Samatar, heeskii hooyo ee uu qaaday fanaanka lagu naaneeso boqorka codka Maxamed Saleeman Tubeec, iyo heestii Jacayl Dhiigma lagu qoray oo ay qaaday Xaliimo Khaliif Magool. Gabayadii uu tiriyey waxaa ka mid ahaa gabaygii weynaa ee mucjisada ahaa ee ka koobnaa 800 oo beej, gabaygiisii Dabahuban oo ka faaloonayay Afrika noloshiisii gaarka ah. Maxaa lagu xasuusan doonaa Hadraawe? Waxa uu aad uga faalooday nolosha diktatuuriyadda, sidoo kale waxa uu ka faalooday nolosha gaarka. Hadraawe waxaa noloshiisa dhan lagu sheegaa in uu yahay qof faneed. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiid tiraayo leh u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariiste Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumku uu ka mid ahaa tiirarka halabuurka Soomaaliyeed, door weyna uu ka soo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo weliba suugaanta, wuxuuna ku tilmaamay astaan midnimo iyo nabadeed oo geeridiisa laga dareemayo guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawe, Allaha u naxariiste, waxa uu ka mid ahaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshada iyo kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu waqtigiisa iyo hibadiisa halabuur u huray sidii uu dadkeena ugu wacyigelin lahaa dhibaatooyinka colaadaha iyo weliba tafaraaruqa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibirre ayaa uga tacsiyey qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha ayaa eebbe uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyoodayna samri iimaan uu ka siiyo. Waxaan dhammaan ehelka, qaraabada, bahda fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid Allaha u naxariiste Abwaan Hadraawe, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay weyday Abwaan aqoon durugsan u lahaa suugaanta, dhaqanka iyo weliba afka Soomaaliga, isagoo eebbe u weydiiyey naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Markana wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee degmada Buulo Burde. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warbixinta warkan inoo soo diray. Wasiir ku-xigeenada wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Xasan Cali Cabdullaahi iyo xildhibaan Maxamed Deeq Sanay oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, isla markaana ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde, ayaa maanta kormeer ku tagay goobaha caafimaadka magaalada Buulo Burde, iyagoona u kurgelaya xaaladda caafimaad ee degmada, maadaama Buulo Burde ay tahay mid godoonsan 10 sano ugu dambeeyey. Mas-uuliyiintu ay degeen doorashada tahay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa qayb ka ahaa wafdigii madaxda Hirshabeelle ee dhowaan soo gaaray magaalada Buulo Burde, waxaana ay kormeerkooda midmid ugu tageen goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Buulo Burde, iyagoona ka xog wareysanaya dhaqaatiirta iyo bulshada deegaanka xaaladda isbitaalada, maadaama Buulo Burde ay ka mid tahay meelaha godoonsan islamarkaana ay saameeyeen abaaraha guud ahaanba dalka ka jira. Inta badan hadda annaga soo Buulo Burde qaybtan aan joogno waxaa ka jiro abaaro iyo dhibaato badan. Maamooyinkaas nuujisyaasha ee waxaan u sameynaa maxaa la dhahayey wacyigelin waan u qabanaa, qayb caafimaad oo daawosiinta waan siinaa. Runtii waxaan ahaa caawinaa Bardhey inka badan 150. Runtii degmada Buulo Burde runtii waxay u baahan tahay adeeg caafimaad oo intan ka badan. Runtii degmadan abaaraha ka jira wadanka waxaa ugu dheer in muddo ku dhow 10 sano ay xiran tahay oo aan laga bixi karin, aan la soo gali karin. Runtii waxaan rajaynaynaa in aad wiilaa yiraahdo in mardhow aan ka bixin caqabadahaas. Maayarka magaalada Buulo Burde iyo gudoomiye ku xigeenka degmada ayaa iyagana si wadajir ugu warbixiyay xaaladda guud ee degmada Buulo Burde. Marka degmada baahidaas weyn oo ka jirta, xildhibaanaduna waa nala joogaan, waa nala arkeen. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa
waxaan rajaynaynaa mar labaad oo baaq u sameynaynaa aan baaq u dirayna hay'adaha samafalka in ay si dhaqso ah ama si degdeg ah loogu soo gurmadaan. Maanta xildhibaanadii Hirshabeelle, wasiiradii Hirshabeelle, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, mas-uuliyiintii Hirshabeelle oo dhan ayaa taagan maanta degmada Buuleburte. Xaqiiqdii waxaan sheegaynaa muddo aan ka cabanaynayna waad arki doontaan ama way arkeen indhahoodii ku arkeen. Waxaan leenahay marka in Buuleburte maanta wax u qabasho u baahan tahay macluul loogu dhimanayo indhahoodii ku arkeen. Waxaan xusanaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle ay wakiil ka yihiin, shacabkan ay ku matalaan, deeqbixiyayaasha dowladda federaalka waxay arkeen mas-uuliyiinta maanta nala joogtay ama wasiirada ah ama xildhibaanada ah inay hadalladooda ay qiimeeyaan, keenii horoon dhihi jirnay qiimeeyaan dadka tacbaanka ah ee maanta Buuleburte taagan ay wax u qabtaan. Wasiir ku-xigeenada wasaaradda xanaanada xoolaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Xasan Cali Cabdullaahi iyo mudane Maxamed Deeq Sanay oo si wadajir u hadlay ayaa tilmaamay in xaalada adag ay ku arkeen kormeerka ay maanta ku sameeyeen goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Buuleburte, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka, madaxda sare Hirshabeelle iyo hay'adaha gargaarka. Ay ka mid tahay dadka onyaridana waxa waaye waxa keena nafaqadarada iyo dhibaatada dhan dadka waxa keenaya waa baahidaasi. Dadkan waxa ku soo noqday abaaraha iyo maaragtay iyo baahiyahaas maaragtay dhibaatada u geysatay. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ka soo jeedino hay'adda WFP aan ka codsano oon u sheegno ka dowlad ahaan in maaragtay tirada cunnada ee dadka ee magaalada ay siiso in aad iyo aad u yartay dadka aan u baahanahay. Markaan xogta iyo maaragtay maamulka degmada xogay ahaayeen iyo anaga xogaa u kuurgalnay, ugu yaraan waxaan u baahanahay dad 15,000 ku dhow in degmadan hesho, waayo hadda waxaan loo sheegay dad 4,000 ku dhow inay maaragtay cunno ay gaarsiiyeen qolada WFP iyadoo hay'adda Mercy u soo marsiinayo partner la ah. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa ka dowlad ahaan in si degdeg ah loogu soo daro dadkaasi tiradaas ma anfacdo degmadan oo lagu soo qaxay oo dadkii xoolaha beelay ay abaaraha saameeyeen oo maaragtay tuulooyinkoodii dhibaatada ka dhaceen ay ku soo qaxeen oo maaragtay dad aad u fara badan ay dul saaran yihiin. Marka ugu yartahay magaaladan waxay u baahan tahay in loo helo ugu yaraan 20,000 qof oo dad gaaraya inay hesho cunadaasi ay hesho oo kaararkaasi maaragtay loo kordhiyo. Nafaqa darro haysata hooyadii iyo dhallaankii, taasoo ay sababayso marar qaar abaaraha guud ee ka jira dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u sii daranta weliba gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladan 10 sano xiran ee Buuleburte oo wax gaadiida inaan soo gelin oo dadkii dhibaatay iska haysato. Marka cunno darridaas oo aadka u ballaaran oo dadkii ku habsatay oo runtii marar qaar ay u soo kaceen dad oo ka mid ah dadka deegaanka u sameeyeen organisationa yaryar ay ka raadiyaan hay'adaha caalamiga ah wax ay dadkan ay kaga soo caawiyaan haddii ay tahay dhankii daawadii ama cunnadii iyo wixii nafaqadii ahay oo aynan ku filnayn inta ay soo helaan marka degmada aynan ku filnayn. Sidaas darteed maanta waxyaabaha aan arkayno xanuunka ah oo sababaya waxaa ka mid ah dadkii cunno yari ay haysato iyo xagga nafaqadii caruurtu aad u liidato oo hay'adihii sabood garaynayay way ku mahadsan yihiin inta ay soo gaarsiiyeen, laakiin waxaan dhihi karnaa 5% ay wax soo gaarsiiyaan, 95% macnaha weli waxa isleedahay waa baahi fara badan ay jirto guud ahaan degmadan degmadan Buuleburte. Dadka oo hadda maamulka ay noo sheegeen oo baahida aad ku badan ay haysato waa ilaa 20,000 qof oo aanan heli karin dee wax cunno ah. Saas darteed marka dhanka caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal waxaan ka codsanaynaa dadka reer Buuleburte inay helaan isbitaal free ah oo hooyadan mar walba u dhimanayso ayadoo xaamila aanan heli karin dhaqtar qalliin u sameeyo. Saas darteed marka waxaan jeclaan lahayn wasaaradda caafimaadka heer federaal inay Buuleburte fiiro gaar ah u yeeshaan. Number 1 taas waan ka hadli lahayn. Maanta waxaan joognaa oo hadda aan hadalka aan ka sameynaynaa, inkastoo xarumo badan aan soo marnay, xarun ay maamusho organization-kan Mercy USA kaasoo dadkan aad arkaysaan faraha badan maanta wax u sameeyay intii loo dhiibayna ay macnaha sidii la rabay ay dadka ay ugu qabanayeen inta badan aan soo kontrolnay oo waxa la soo kulannay dhakhaatiir kala gadisan oo aan ka wareysanay xaaladda. Haddii ay tahay dhakhtarada oo hooyada iyo dhallaanka qaabilsaneed iyo dhakhtarka guud ee u joogay xaruntan, runtii waxay noo sheegeen caqabado fara badan oo ka haysto tasiilaad xumadii, macnaha dadkiyo dee iska
dhibaateysan ee recover garayn karin marka taas waxaan u baahanahay marka cid kasto oo ku shaqaleysa sektorada aan sheegayno oo xagga ee cunada yarada iyo caafimaadka ah in macnaha si dhaqsi ah ay u fiiriyaan dadkan dhibaateysan ee aad arkayseen oo xitaa ayadoo mawaaqi la saarayo oo aad arkayseen qatarta ay ku jiraan oo heerka ay marayaan maanta marka sidaas darteed waxaan codsanaynaa qof kasta oo gacan ka geysan kara dawladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa in degmadan buulo burde oo xaalad ay iska haysato mar walba ay xaalad iska haysato oo amnigina uu koos gareeyo arintaas abaarihiina ay ugu darsameen in macnaha arintan de si aad loo soo fiiriyo degmadan buulo burde oo dhibaatada ay ka taagan tahay run ahaantii labadii maalmood in joognay maamulka degmada mar walba waxay nagu soo laabanayeen in dadkan gacan bini'aadnimo loo la soo gaaro shukr maxamed xasan warbaahinta shabeelle kadib geeridii aabihiis ayaa isna la dilay isagoo u socda xafladii iskuulkiisa alaale faarax ayaa warbixintan inoo soo diray qori maaha xabadii maaha waxay ahayd dhimasho naxdin leh kadib markii 11-ka bishan maalinnimo khamiisa marxuum maxamed xuseen duraan xabadii ugu tagtay halkan oo uu ku sugnaa xabada oo ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda ayaa guri uu ku sugnaa ugu tagtay marxuumka xilligaas uu caruurta xabadda ka celinayay waxa uuna u diyaar garoobayay xaflad ka socotay iskuulkiisa halkan idin muuqato waa raadka ay reebtay gumca xabadda dishay marxuumka oo markaa guriga ka soo gashay iridda wiilkana ku sii dhacday farxaddii xafladda iskuulka ugaas nuur oo uu doonayo in uu ka qayb galo marxuumka ayaa isbeddeshay jawiga magaalada oo dhanina waxa uu noqday kala carar dumarkii oo ilmaynayaa ardadii iskuulka ilintooda ayaa qubatay farxaddii gebi ahaanba waxay isku beddeshay murugo xaflada ninkaas ka eh meedka hadii ma taqaani socda wax yar kabacdi xaflada waa xeli doona insha allah soo xalada fariista ayo fariisto waa maalin kale waxaynu joognaa iridda hore ee iskuulka ugaas nuur waa halkii uu ardaygu dhigtay waa halka ay ka socotay xafladda loogu dabaaldegayay qalinjabinta ardadii fasalka afraad iyo u dabaaldegidda furitaanka xafladda iskuulka sanad dugsiyeedka 2022-2023 maanta ardadii sidii waa ay ka duwan tahay waxay u safan yihiin taabuurkii maalinlaha ahaa laakiin marxaladdaan u nimid waxaa weeyaan in aan ogaanno galaaska uu dhigan jiray marxuumka ardadii saaxiibadiisa ah oo la fadhiisan jiray iyo dareenka maamulka iyo macalimiinta iskuulka ardadii ayaa tabaysa booska marxuum maxamed oo sanadkan noqon lahaa fasalka afraad ee dugsiga sare laakiin qoraalka alle ka soo hormaray mid ardada iskuulka ugaas nuur wax ka barata allah unaxariisto walaalkay maxaa xuseen duraan oo naga baxay siiba khaasatan aniga wuxuu ahaa garabkayga garabkii bidix uu fadhiisan jiray waxaan arda aan iska soo bari jirnay muddo ku dhawaad 7 sano camal ah aan iska soo bari jirnay siiba khaasatan aniga si aada ay isi saameysa geeridiisa oo markii la ii sheegay aad baan ugu naxay ordka meesha aan ka bilaabay magaalada ayaan ku tegay magaalada markaan ku tegayna magacaana kuwa qoojirin oo naanees camal igu sheegay naaneesti aan isla marka asagi maahan waa qof kale aada iyo aada markaa meesha aan tegayna midkiisa aan arkana waa ku naxay wax laga naafaa ahayd maxaa xuseen duraan wuxuu ahay ardaday igu dhow u ahay oo garabkii uu fadhiisan jiray waxaan ardada wax isla qorano siiba khaasatan buwaagteeda firtiis ayaa ku taalla waxaan isu qor jirnay tii markay la ii sheegay geeridiisna aad ayaan ugu naxay walaalkii maxaa xuseen duraan allah u naxariisto ilaahay ayaa naga jeclaaday waxaan uu maad celinay inuu ilaahay u naxariisto jirna firdowso oo ka waraabiyo anagana ilaahay gadaashi oodsana fidneen walaalkii marka axmed yuusuf cabdulaahi abu hureyra waa maamulaha iskuulka ugaas nuur waxaynu rabnaa bal inuu inoo taabto haddii uu ka mid yahay ardadan maxamed xuseen duraan allah u naxariistay soo dhawo maamula waa dhowhay walaal runtii maxamed xuseen duraan wuxuu ka mid ahaa ardada sanadkan sanadka xilligan oo kaleeta ah ayuu ka qalinjabiyey fasalka 8-aad arday ka qalin bedelato ka mid ahaa dufcadii 7-aad buu ahaa ardadii uu wax la baranayay waa kuwan dhammaan magacyadooda iyo sawiradooda waxaad dareemaysaa hadda wuxuu ahaa ardayda form 4-ka gelaysa sawirkiisii waa ka maxamed xuseen duraan runtii wuxuu ahaa ardayda markii la ictibaariyo ama la fiiriyo macalinku ugu jecel yahay ardayga firfircoon ugu aqoonta badan arday aqoon badan edeb badan akhlaaq badan waxaan aada uga tiraynaysannahay geerida ku timid walaalkaana ardayga anagi wiilkaanagii allah u naxariisto anagana samir allah naga siiyo waxaan isleenahay runtii wuxuu ku habboonaa
mustaqbalka jiilka hoggaaminta dadka Soomaaliyeed laakiin wuxuu Ilaahay qadaray ayaa dhacay qof walba ajal buu Ilaahay waqtigiisa u dhintay Ahmed Yusuf Abdullahi Abu Hurayra maamulaha iskuulka Ugaasnoor ay nooga waramo maalintii farxadda ahayd ee murugada isku bedeshay maalin khamiisa taariikhda ku bagnayd 11ka bisha 8 ayaa waxaan qaban qaabinaynaa xafladda iskuulka Ugaasnoor xafladdaas oo isugu jirtay qalin bedelashada fasalka form 4ka iyo fasalka 8aadka iyo furitaanka iskuulka runtii anagu jawaas quruxda badan ku jirna oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan haday mas'uuliyiin leeyihiin haday waalidiin leeyihiin haday arday leeyihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Matoane kasoo qayb galeen xafladii oo khudbadihii ay bilowdeen si qurux badan iyo jawi qurux badan ay ku bilowdeen ayaa hal mar jawi wuxuu isku bedelay murugo waxaa naloo sheegay geerida arday ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Ugaasnoor weliba fasalka form 4ka sanadkan noqonayay oo runtii ahaa arday aad qaali u ah hal mar ayuu jawigu isbedelay markii naloo sheegay tacsiyadaas iyo geeridaas naxdinta leh urkutaalladii xabadda dishay ayay weli qabaan qoyskan innaga iyo qalabkii kaamirooyinka aan wadanna waa innaga carareen cabsi ay ka qabaan xabadda awgeed xumuda qoriya qori maaha qori maaha xabadii maaha hooyada reerkan aamina nuur xaashi waxa ay sheegtay in reerka aabahood uu bil ka hor u geeriyooday shil gaari balse wiilkii curadka ahaana maanta ku darsoomay dhacdooyinkii ku dhaca reerkan markii u horeysay adoogii baa dhintay shil baa ku dhacay gaari shilkiisa ku dhintay ilaahay ha u naxariisto muddo uu sii mootay hal bil haddana wiilkii baa dhintay xabadu sababsaday allah u naxariista isagana annaguna hadda waana kano hadda ilaahay nooga daba naxariisto way saas waay wiilka dhintay allaha u naxariisto iyo aabbaba allaha u naxariisto allaha uga naxariisto waxaad ii sheegtaa wiilku curadka cidda miyuu ahaa wiilku curadka cidda u ahaay muxuu qaban jiray wiilku cidda u shaqayn jiray arday wuu ahaay arday dugsi waa ahaay arday iskuul waa ahaay cid curadkeedu waa ahaay u adeego ahaa cid uu adeegi jiray u shaqayn jiray hadee gabar weyn cid uma joogto wiil weyn oo kalena uma joogin cuntada maca waa kari jiray hadee ilaahay ha u naxariisto qadar baa loo soo diray subax aamina nuur xaashi waxaa murugada intaa u dheer in wiilkeeda aan weli la iska warsan dilkiisana aan waxba laga soo qaadin ilmo yaryaro ka celinaya xabada unta arkay uu maaga ilmaha yaryarka ka celi baa xabada meeshan xabada ka socota dha ilmihii isla laabi uu yiri xabada meeshan ka socota uu yiri asagay ku dhacday xagee uga dhacday waxay uga dhacday sinta meesha ka hooseed way sinta uga dhacday way halooshayna soo dhex marta way dowladdu wax wara maxay ku dhahayn cidina waxay dhahayn male aniga way waxaan kala kulmo haddeer way ii sheegeen ma jiraan ninkaasna allah u naxariisto wax mas-uuliyadeeda qaada maarag maya wax mas-uuliyadeeda qaada oo yiri wiilkii annagaa mas-uuliyadiis qaadna maya ma arka annagaa dilna wax le maarag annagoo nagu baxa wax le maarag ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo ninkaas axmed yuusuf cabdulaahi abu hurayra maamulaha iskuulka Ugaasnoor ayaa ciidanka dowladda ku eedeeyey laynta ubaxa waddanka gacanka xaq darna way dishay oo runtii inkastoo oo tiiraanyadu ay sii dheertahay in macnaha sababka uu dhintay aysan macnaha ay ahay si aad moodo macnaha iska kabdhood camal oo kale ama isaga dhayal oo kaleeto niman dee kolley qoriga uun iska furaayo oo dhallinyaro ah oo aan xakameyn badan lahayn ay isticmaalayeen waxaan rabaa marka dhammaan bulshada reer Matoane in uga tacsiyo gaar ahaan bahda waxbarashada si khaasa iskuulka Ugaasnoor ardadiisa iyo macalimiintiisa si gooni ahaana waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay dhammaan waa uga tacsiyeynayaa waxaana ilaahay ka rajaynayaa jalla wacala dhibka inuu intaa ilaahay naga koobo dhibdanba ilaahay nagu soo celinin asagana samir ilaahay naga siiyo jalla wacala badal khayr qabana ilaahay uu siiyo ehelkii iyo qaraabadii alaale farax xasan raadi ah tifiga shabeelle mataban muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku shaqeysata mooto bajaajta ayaa ku soo badanaya magaalada Kampala cabdixakiin xasan axmed ayaa warbixinta warkan Kampala inoogu soo diray halkan waa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda khaasatan caafada ay u badan tahay Soomaalida ee loo yaqaan Kisenya
warbixintan aan saaxiibayaal waxaan diirada ku saari doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkan Uganda ee ku shaqeysata mootada nooca loo yaqaan tuktuka ama bajajta. Markii aad joogto gudaha dalkani Uganda, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkani ee shaqeysta isla markaana maareeya noloshooda waxay qabtaan shaqooyin kala duwan, balse warbixinteenan ayaan daawadayaal waxaan ugu kuurgalnay sidaan u soo gudbin lahayn qaabka ay mootada nooca loo yaqaano tuktuga ama bajajta ay ugu shaqeystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dhammaan la wada ogyahay in Uganda ay tahay gaadiidka ugu badan ay shacabku adeegsadaan. Mootada nooca loo yaqaano labaluga leyda ama booda boodada ayaa hadaba qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaxeeya moota bajajta ama dhugdhugleyda ayaa muuqaal baahiyaha Shabeelle TV uga waramay qaabka ay uga shaqeystaan mootadan dal aan dalkooda ahayn. Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdistaan Maxamed Cabdi, waxaan ka shaqeeyaa wadanka Uganda ee caasimadda Kampala. Maasha Allah, horta waa xaafado dhowr nooc oo Kampala kamid ah waan aadnaa, oo waxa waaye waa way weyn tahay Kampala. Shaqo fiicanna way ka jirtaa, dhalinyaro walbeed waxaa leeyahay marka inay kuwa shaqo haynin waxaa leeyahay inay shaqeystaan ku soo qabgalaan maxalaha bajajta. Waan ku soo dhaweynayaa shaqo oo kulley waa shaqo fiican, ninka ragga waa inuu shaqeysan karaa. Horta caqabado badan way jirtaa, inkastoo magaaladan oo anagaan ku nahay ii sheega dad oo ka joogta ah way jirtaa caqabado badan, siyaabaha kuwan boodhaboorada wato kale caqabadaa kala kulanaa. Boodhada inay kuu taataan ama ay kuu dhuftaan ay kaa tagayaan mamana qaar ayagoo xitaa kaa qaldiyihiin xitaa qaldkooda qaadi karaan haddii qaldka saarayaan. Magacaygu waa Xasan, aad iyo aad umahadsantahay mise ducaysane. Haddaan nahay bajaaj leyda reer Kampala, si xorriyada u shaqeysanaa, wax dhibaata wada kala kulanna ma jirta waddankan, si wanaagsana u shaqeysanaa. Waxaan nahay Soomaalida bajaaj leyda, inkastoo dad kaloo Ugandhiisana baasha ay wadaan, annaga Soomaali dadku ugu horreeya nahay, dadkii bilaabay ama beeshaan dadku ugu horreeya Soomaali ku bilaabaan nahay. Wata xaafadaha kale dadka markay beeshaan waa beeshaan u weyn beeskeena aan ka duulna waaye, dadka beeshaan qaarkood beeshaan ugu yimaadaan, qaar kalena waxaa waaye waxaan tagnaa xaafadoodaan u tagnaa oo telefoonno iyo waxbay naga soo wacaan, kabacdina saasaan dadkan macnaha isbitaalada ama xaafadaha meeshay rabaan aan ugu gaarsiinaa. Wallaahi dadkan dalkan wadal aan sida Soomaaliya oo kale waxyaabaha dhibaataan dadka la kulmay ma jirto. Horta asalaamu calaykum, TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle waa u mahadnaqayaa. Magacaygana waa Siska, kana shaqaystaa dhalinyarada ka mid ahay Kampala bajaajka ku shaqaysto. Wallaahi ina aad baan horta ugu faraxsanahay maadaama dalkayga aan joogin calyoomkaygana aan ka dhacsado. Marka Soomaalidana inta badanaane bishii badanaan adeegtaan dad booday raacaan, dadna waxay raacaan bajaajka. Marka laakiin waxaa u badan dadka raaco bajaajka u badan yihiin, wayna ku adeegtaan oo markay alaabta ay rabaan oo maaragtaa bishii oo raashin kala qaadanayo, bisha markay raashinka qaadanayaan ayay badanaa maaragtay qaataan. Magacayna waxaa ladhahaa Maxamed Cabdullaahi Faarax. Soomaalida baala meel gooniya ma degano, waxay degan yihiin xaafado aad u tiro badan. Marka xaafadaha way kala dheer yihiin, qaar isku dheg, marka xaafadahaas ayaa geynaa, qof walbana waxaa waaye meesha uu rabo ayaa geynaa. Sistamka waxaa waaye way kala yihiin dhalinyarada iyo dadka maamooyinka iyo dad waaweyntaba waa qaadnaa. Soo wax garata maan dhalinyarada imaamooyinka dhammaan waa qaadnaa id kasabka. Magacaygu warreyn waa Faysal Cabdulqaadir Warsame oo ku magac dheer Faysal Carab. Waxaan ahay xirfadle ku shaqaystaa bajaajka ama tukutukada sida loo yaqaano. Marka waxaa alxamdulilah boqolkiiba boqol waa mid aan ku qanacsanahay noloshaan, waana si fiican nin biyaha biyaha nolol fiican ku noola. Sometimes problem wuu jiraa oo micnaha inaan isqabanno dad, laakiin boqolkiiba 80 waxaa waa mid aan ku qanacsanahay anagana bariis ka soo raadsanay, waxaana dad ku shaqaysta aad iyo aad. Dhalinyarada waxaan leeyahay shaqaystaano, shaqada keliya maahan tukutuku ama bajaaj, ayuu nuuc shaqo walba way leedahay. Geesta kale aabe Cusmaan Macquul Axmed oo ku magac dheer Axyaa Wadani waxa uu muddo 15 sano degan yahay oo uu ku nool yahay gudaha dalkan Uganda. Waxa uu horey u wadi jiray gaariga taraaga loo yaqaano, isaga oo ka shaqaysan jiray wadamada loo yaqaano East Africa, balse haatan waa wada moota bajaaj oo ka shaqeysta gudaha dalkan Uganda. Haddaba waxa uu inooga sheekeeyey sababta ku kaliftay inuu ku biiro wadayaasha mootada bajaajta loo yaqaano ama tuktuga. Horta asalaamu calaykum. Waxa waayo aniga bajaajlo waxaan ahaa hadda Kampala, 2 sano ayaan bajaajla ka ahaa. Mootada bajaajkaana aniga ayaa iskale,
runtii magaalada meel kasta ayaan aadaa dad aan qaadaa waa geeyaa dad kalaan qaadaa waa geeyaa maalintii oo dhan biilkayga ayaan ka raadsadaa alxamdulilah dhib kuma qabo dhib aan ku qabo ma leh waa waayo meel kastana waa laga jecel yahay oo kastan fiican ayaan leeyahay oo magaalada dhexdeeda ah oo waxaan ku shaqeeyaa telefoon telefoon aan ku shaqeystaa telefoon telefoonkayga waxay jeebka ku wataa waa la isoo yeedaya cusmaan aniga cusmaan macquul axmed la yihahda cusmaan macquul inoo mooda leeyaha laakiin waxaan ku magac dheelahay axyaa wadani magaciiga oo dadka ii yaqaanan waxa waayo axyaa wadani axyaa wadani noo imow baa laygu yihahdaa waa u tagaa waa soo qaadaa qofka isbitaal rabo isbitaalkan geeyaa qofkii rabo nabadna waa ku qabnaa oo waxoo na haysto oo kamal meel kastoon ka marno sharci keen iyo kadiish keen sida nairobi oo kaleeto ma aano waxa waayo soomaalia haddaad tahay oo ninka taraafika uu ku jeedo waa lagu sixgelinayaa waa lagu cosaynaa waa lagu qajarinayaa caadiyan magaalada udhex marnaa oon u tagna maya aniga weli wax dhib ah aan kola kalumay kambala ma jiraan sababtoo ah shan iyo toban sano ayaa hadda aan jooga waqtigan aniga waagii hore waxaan ahaa baabuurta waaweynta reeristan aha jiray south sudan iyo ilaa iyo kenya ilaa iyo meelahaas afrikadaas aan wadegi jiray baabuur weynaan wadi jiray baabuur weynaan wadi jiray marka baabuurkii wadi jiray yaa waa ogaa daahayga daba timid maxaa yeeli baabuur markaana ilaaka waxkaga baabuur wakamida ka hor hadday saddex bilood oo dhaltay oo dhammaateen waxaan la dhibeeg iyo jubba dhexdooda oo iga hadaan matoorkii oo dhan bagu duqay saddex bilood ayaan fadhiyey maantasaan go-aanka gaalin baabuur weyn aan falahaba ka qaado mootadaadaan gatay ciyaalkayga kambalay degayihiin nabadooda waa baashaalaa tartiibkayga maalintaas ka hor orda habeenka xafadayda maqarnaad iyo lagu gaaro waa sida hoyda labada ku qabnaa alxamdulilah rabbilcaalamiin dhallinyaro kala duwan oo ku nool gudahani dalkani uganda islamar ahaantaana muwaadiniin soomaaliyeeda ayaa ku shaqaysta mootada nooca loo yaqaano bajaajta iyadoona ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda cabdixakiim xasan axmed cabdixakiim ducaysane raadiyaha iyo telefishinka shabeelle kambala hooyo soomaaliyeed ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka codsatay inay yeesho wiilkeeda nolol amageeri sikriye axmed muuse ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey xashi maxamuud geerina waa lagu sabraa nololna waa lagu sabraa xashi maxamuud waxaan ka codsanaa wiilkayga nolol ii geeri inuu ila soo socdisiiyo ii soo raadiyo waa mid ka mid ah murugooyinkii ka dhashay dhallinyaro saddex sano ka hor loo qaaday dalka eritreya magaceedu waa khadra nuur faarax waxay la ilmeynaysaa wiilkeeda oo sannado aysan maqlin codkiisa magaciisu waa maxamed diirow fido ama maxamed cusmaan fido waxa uu ku magac dheer yahay boqol jirow daadiisu waa kow iyo labaatan sano jir isaga oo siddeed iyo toban sano jir ah ayuu ka tegay hooyadiis isagoo u sheegay in tababar loogu qaadaya dalka dibaddiisa waxa ay sheegtay in hal mar uu soo wacay wiilkeeda islamarkaana uu u sheegay in uu xanuunsan yahay balse dib dambe umaysan maqal codkiisa wiilaa iga maqan wuxuu iga maqan yahay saddex sano saddex sano hal mar uu igala soo hadlay halka marna soo liito oo waa bararay lahow ila soo hadlay kabacdina dhawaqiisana waa waay meel u dambaysana ma aan aqaano sanadku iga tegay siddeed iyo toban sano uu jiray haddana kow iyo labaatan sano ayuu jiraa xasan sheekh maxamuud waxaan ka codsanaa madaxweynihii dalka aabbahaynii soomaaliyeed inuu wiilkaas nolol iyo geeri markii igu dhawaq dambaysana wuxuu yidhi elatariyan jooga waana barar dhammaystay nafaqa daran waa igu dhacday waana jirada oo ii soo ducay kabacdi hadal ma aan ka haayo wax waa arki yiraana ma haayo dadku intuu meelaha ororday oo maxaata mudaaharaaday anugu waa jajabnay qof cuuriyaan ahaan ahay hadda dadka u tegay kuma jiro qof sariir saaranaan ahay waxaan ka codsanaa xasishii maxamuud wiilkayga nolol iyo geeri inuu maal iigu soo sheego maxamed cismaan fiido waa la yiraa gobolka hiiraan uu ku dhashay gaar ahaan jallaqsi uu ku dhashay aabihiis diiro fiido waa sugan waa la yiraa maxamed cismaan fiido waa sugan waa laba magacuu aabihiis leh
أسيجنا بقول جرو نواليرة محمد اسمه فيدو نواليرة دتك حمر جو مقدوشنا أول شقيستنا بقول جرو بيقول يغنن وحقيقة عدسية ويل كاسكو ويل بعدين جرو عن دلي شنجب دودو يقول صاحي هرد ما غان هياد ما غان وحن عنا يقول ما هرسنا ومتجا ويل كي مركو يقول تجاي قريقو يقول تجاي وحير هاي يدعي كرون فارس و كروني و رادك الحير الشق و مجرته صاحبها يعني ترقي انا لاقا هذا سدح بلوضا انا لصور فينا كبعدنا وان ايمانينا دالكاينا ايمانينا دالكاينا نشقينينا هاي ادعي وان ادعي مركان واحنا سنو وابرار ايرين وحو اداي هاي الاتري انا لاقا هذا ترقي انا لاقا مقادن وابرار لما يستحنونا الى السودر سي iya nafaqo darro hooy ii duceysa soo yiri markuu kula soo hadlay iyo markuu ka tagay meeqa sano u dhaxayshay hal sano iyo bilooyin oo iga maqnaa haddana saddex sano buuro iga maqayna marka ka badina wax sheeg dad oo dadkiisa la soo hadlay laana wax hadal iyo wax waadimi waano lehmina wa saacadas ka badde ma aan ka helin hooyo qadar nur farax xilligi uu ka tagay wiilkeeda waxay ahayd qof caafimaad qaba oo shaqeysta bal sahatan wa uryan aan daqaaqi karin waxa isku biirsaday xanuunka dhikarka iyo shil ay ku gashay mooto bajaj qayb ka mid ah lafaheeda ayaa jajabay waana ay la socon laadahay waxa ay ka codsatay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in wiilkeeda hadii uu nool yahay la soo hadalsiiyo hadii uu dhintana loo sheego in uu dhintay si ay ugu sabarto ninkii qaaday oo ahay ninkii dayactiray ahay waa caafimaad qamaalka uga tagay laakiin markii ka badda xanuunahan ay la soo dirsay moota ay jijibisay ilaahay kuma qaadanantay fikirro badan ay la soo dirsay dhikara ay ugu dhacay gabdhi way qaadi waayeen xasan shii maxamuud nan islaana oo madaxweyne dalka adoo wiilkayga nool ii geeri iga ma wadin laakiin dalka inuu difaaca u tago ay inuu nool ii geeri wiilkayga maal ku sheegan raba hadaw dhintane waa sabra han dhigi asigoo ugu kacsan moota ay kala toorto waa jajabay gudahaana maxaa hayta afar gabdhood ay qaadayso i dhigayso mar ka fakaday mar sariirti i dhaw isaaraanba waa taqaana qof rag xayigiis maxaa hayta meel ku mar jirtay oo gabdhe mutaysatay xanuunkeeda waa iska garanaysa wiilkayga nool la doow dhintayn ilaa inuu sawir iga sii hadow nool yahay wiilkayga lay raajo hadii maxamuud aan uga fadhiyaa magacayga maryam ismaan waaye wiilka maqana adadii iga yareed waa saddex sano ka weynahay markii noo baxayna waa ogeynay laakiin meel loo qaada maanan aqoonin markay oo la sheegayo la dhahay ciidamaha la laayay iyo waxaa la baabiyay la dhahay oo na soo wacay xitaa nama soo wicin uu noo soo falaashay waan wacnay kadib wuxuu dhahay adaa xanuunsanahay adaa xanuunsanaha dow dhahay marka hooyo waxay tiri adaa guriga joog lagaa waayay allah ku caafiyo hadal ugu soo gabagabaysay kadib hadalkiisu ma hayn hooyada inoo xanuunsan tahay gabdhaha nainteen kaleent asaa igu soo xeegay wiil dhanoo ugu soo horreeyay marka maxaa rabnaa madaxweynaha codsiga u dirsanaynaa codsigaa u dirsanay maxaa waa inuu nala soo xiriiro oo wiilkiin hadduu nool yahayna oo noo soo sheego hadduu dhintana oo noo soo sheego zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho dab xoogan oo baabiyay hantida dadan yar ah ayaa ka kacay suuqa Boocle Xasan Gaafi Xaaji Maxamed ayaa inoo haya warbixinta warkan gubti basal liin dhanaan oo shal afgooy aan ka keenay badanaan waxa u badan inaan oo basal sideed aan ku soo qaado oo ii qoranbo afgooy loor basal liin dhanaan tagabaa iyo waxaas ay ugu gubti saacad hadaan dabka soo maqal aan soo ordana wax aan far igu jiro wax aan ka badbaadsadaan waaye dab khasaare geystay ayaa ka kacay halkan oo ah suuq Boocle ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir sidaad u jeedaan oo gadaasheeda ka muuqata waxa uu dabku sababay in ay burburaan goobo ganacsi oo jiingada ka samaysnaa oo goobtan ku yaalay dadkii halkan ku ganacsanaya ayaa sheegay in ay soo gaareen khasaare lixaad la oo gaarsiiyay dabkii suuqan ka kacay shaqaalaha gurmadka degdegga ah ee dabdamiska sida Hormuud iyo gobolka Banaadir ayaa halkan soo gaaray kuwaasi oo qayb ka qaatay daminta suuqa ganacsatadu waxa ay sheegeen in suuqa damintiisa waqti badan ay qaadatay laakiin ugu dambeyntii lagu guuleystay in dabkii halkan ka kacay la baqtiyo
qaar ka mid ah ganacsatadii goobtan ku hantida beelay iyo sidoo kale kuwii goobjooga ka ahaa ayaa nala hadlay waxa ayna ka sheekeynayaan sida halkan ay wax uga dhaceen xilliyada dabku uu ka kaco suuqyada magaalada Muqdisho ayay inta badan shaqaalaha gurmadka degdegga ah ee wata dabdamiska waxa ay cabasho ka muujiyaan suuqyada magaalada Muqdisho oo inta badan aan lahayn jidad ay soo maraan gawaarida dabdamiska kuwaasi oo dhalinaysa in waqti badan uu qaato daminta dabka ayagu gubti basal liin dhanaan oo shalo afgooy aan ka keenay badanaan waxa uu badan inaa oo basasha deeq aan ku soo qaado oo ii qoranbo afgooy loor basal liin dhanaan tagabaay waxaas ay ugu gubtay saaxiib hadaan dabka soo maqal aan soo ordana wax aan faray ugu jiro wax aan ka badbaadsan waayay haa aan Soomaaliyeed ku gaaray musuliga waxa oo la og yahay hal tagabaay waa anaga milka amal u leeyahay ii waxa waaye ee wixii oo ii sheeqnaaye oo ii sheeqna basal qudlaar iyo wixii oo ilmaha antido oo qoraal lahayd ana ay ugu jiraan tagabaayda wax kale maanta hal xabo ma intina hadda imaado meel aan ka galaan waaye haa alaabta aan ku soo qaadan afgooy aan ku soo qaadan deen waa wulaa ii qoran tahay baad haa bool ilmaha waxa uu ograaday ilmi yar yar oo gabdho wiilashay dhaleen ii ana wixii ii had ii yar yar ha ograasay adoogin waa shaq la'aan adigeen oo dace ay qabo waa shaq la'yahay haa waa soo ordina xabteen waa buso soo waayad waa buso waayay baan meesha waa guweys ahaa oo ay meesha waa guud markii la dhaan soo ordina wax ma ku soo gaay wax farab ku jiro malab ayna cadadeeda ma sheegi karo laakiin soo aan qiyaasaa ilaa ay qonti daba kaay weydan taala adigu sidaasan sheegayaa suuqan iyo jidad male asiga dhan bajaaj xataa ma soo dhac gali karto oo dadkii ganacsigiisa waddada lagu naqday wallahi inay dabka halistiisa way badneed laakiinse alxamdulilah gurmo degdegan waa ilaahay uu noo keenay ilaahayna uu naga badbaadiyey allahna mahad iska leh oo musiibadaas naga yareeyey sida loo malaynayay iyo sideen qatibo allaha na abuurtaan ugu shaqaynaynaa mar walba wixii dhan cunug yar aniga aan dhalaaba soo diray ba aniga ma joogin qudaartii aan jiray afgooy aan jiray qudaartii marka telefoon lay soo diray cunugii wuxuu yidhi waa tabakaayda way baabaxday way gubatay dabkani dhinac wuxuu ka bilowday dhinaca qandalada suuqa calooleyda oo huudheeda marka saasay wax ku jiraan masaakiinaa nahay qudaara iskii alyoolna aan ka raadsanayna adii lacag inaa shaliyan soo adeega adii $100 waa igu gubatay in qudaarey aan mis qudaar taxiib ilaahay waxaan ku mahadnaynaa saaka meeshaan dab xoog laga kacay dabkii maasha allah waa la soo gurmaday annaga ahaan hormuud ahaan markii nala soo gaarsiiyey ayaan waxaan gaarsiinay baabuurteena degdega ah alxamdulilah ilaahay waa keenay shaqada waa kugudu jirnaa maasha allah shaqadii markaa markasta shaqada hormuud waxay u heelan tahay shacabka ayay u heelan tahay dhinaca kale maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga degmada dharkiinley oo iyaguna goobta soo gaaray ayaa ka hadlay qasaaraha dabka ka dhashay iyo sida loola tacaalay ambala dhacay ambala bilaqaysay ma jirto dabka uu kacay hantiin waa ku baabaaday nafa kuma gaarin laakiin annagu qaybta amni aan ku lahaynay waa xadidnay inaan la gelin la bilaqaysanin bulshadu ay waxay wixii u badbaaday u badbaadaan aniga horta waxaan xogayaa degmada saakee toola markaa ribootkii subaxnimo ee degmada aa gudbiyey ribootkii wixii ay soo gaaray gudoomiyaha waaxid oo igu soo wargeliyay waxaad inuu suuqta ku kacay markii aan soo baxay ilaa haddana waan joogaa alxamdulilah taliyaha boliiska iyo dabdamisyada iyo dhammaan waa isla shaqeynay dabka waan daminay hadda alxamdulilah intiisa ugu badan wax yaroo iskala cibsaqiira hadda qaacaayo waxaan rajaynaa inuu ilaahay intaas ugu saqiro oo intaas ugu ekeeyo xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v suuq boocle halka uu dabka ka kacay muqdisho shakhsiyaad caan ah iyo shirkado ganacsi ayaa lagu abaalmariyey habeenka soomaaliya waad sikriye axmed muuse ayaa mar kale eegaya marka waa kuwantii teegina walaalkay cabdikariin oo ismahan jeclaanlahay taa sacad weyn aa u muujisiin waa dadaal weyn weyaan waxaan la muujinay inikiina waa inikaa dana tusay maanta ma garateen intaan sacabkeenni u khasaarin soomaaliya ha noolaato waxaa xalay magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabadda habeenka abaalmarinta soomaaliyeed ee somali night awards munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda oo ay ka mid ahaayeen
wasiir hore uga mid ahaa xukuumadda iyo xilibana ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga bahda saxaafada bahda fanka iyo shakhsiyaad caan ka ah Soomaaliya waxaa tartanka loo qabtay shakhsiyaad saameyn ku leh bulshada sida wariyasha fanaaniinta dhaqaatiirta jilaayaasha samafalayaasha dadka isticmaala baraha bulshada iyo xarumaha ganacsiga sida bangiyada carwooyinka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu casuumay in abaalmarinada ay gudoonsiiyaan shakhsiyaadka iyo mas'uuliyiinta xarumaha ganacsi ee ku soo baxay tartanka waxa weeye professorna maanta dhaqtarna ah wax badan inay ii sheegaysaan uma lahayna taariikhda aan la soo maray waa professor cabdirijaaq axmed dalma maydii la tahay odagaas macalinan u soo ah journalist of the year abd al-aziz hassan maxamed fanaanka sanadka Juliet Simba ayaa ku qoran sida yaryar ee sanadkan qoladii ku guuleysatay waxay noqotay the blue star the blue star ku guuleysatay marka waxaan rajaynaynaa qofkii u gudoomi lahaa inuu yimaado halka runtii muddaan wasaaradda maaliyadda soo joogay xog ogaalaan u ahay waana filayay inay naqanayso waa bankiga IBS hambalyaan ku leeyahay shaqo badan ay qabatay baanan badan ay gacanta ku hayaan marka runtii sharaf iyo qiimo badan bay ii tahay maanta in bangiyadii soomaaliyeed banki ugu fiican caawa loo doorto IBS runtii waa shaqo ay dhalinyaro soo qabatay waaye soo dhalinyaro guuleysta IBS aad ogtihiinba 99% dadka shaqeeya waa dad dhalinyaro ah marka caawa dhalinyarada guuleysatay waa maadsantihi wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka professor qalucow ayaa waxa uu sheegay in tilaabada Somali Night Awards ay dhiirigelin u tahay horumarka bulshada waxaan rajaynayaa marka qoloyinkan Somali Nation Night Awards-ka in dadkii u qalmay ay soo bandhigaan lagu dhiirigeliyo aynu u wada sacbino marka khudbad dheer uguma aanan talagelin waqtiga gadaal naga jira waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh munaasabadan ayaa tii ka horreysay waxaa lagu qabtay dalka turkiga iyadoo tan xigta la sheegay in lagu qaban doono mid ka mid ah magaalooyinka dalka gudahaan daawadayaal warkii habeenimo aad ka daawanayseen shabeelle tv waa nageynta